waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer wariye Cabdimaalik Muuse Caldoon oo in muddo ku xirnaa jeel ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhaweyntiisa si ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, ciroole iyo caruur oo loo kala hadhin, waxaana laga hortagay xadka u dhexeeya gobollada Togdheer iyo Saaxil. Waxaana bulshadaasi ku dhawaaqayeen sidii u jeclaayeen Cabdimaalik Muuse Caldoon inay dib u helo xorriyadiisii. Intaasi kadib, degmada Qoyta ayaa u noqotay bulshada halka soo dhaweynta ugu ballaaneed uu kala kulmay Cabdimaalik Muuse Caldoon. Waxaanu halkaasi ka tilmaamay oo bulshada kala hadlay inaanu cadaalad darrada ka aamusi doonin. Waxaanu u mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisii intuu ku jiray xabsiga. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhaweynta aad halkan igu soo dhaweyseen, soo dhaweyntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay le'eg tahay, heerka ay le'eg tahay, darajada ay tahay. Aad iyo aad baad idinku mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco, oo aanan halkan ku magacaabi karin mid mid qof qof. Dadkii reer Burco ayaa halkan igu soo dhaweynaya, waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Habeen ay Khamiisii soo gelayso, maanta oo kalena ay 17 bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18 bisha afaraad 2019, ayaa waddadan horteena laygu qaaday gaadhi anigoo ka tiinadaysan. Waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya maanta, keligay baana lay watay. Maantana waxa weeye reer Burco dhan bay soo baxday, waa guul xagga Rabbi ka timid. Markii igu dambeysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13 bishii 2017. Markaasaa igu dambeysay si nabada ku dhex maro, maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11 bisha 6 2020. Fadligaana Allah baa leh, jeel baad igu ogeydeen, xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin, faa'iidooyin aad u ballaaran oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydan ogeyna waan idiin sheegi doonaa. Marka xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigana ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhexalifay jeelka, inta ugu yar waa intaas. Cadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Caldoon, cadil waxaan ugu bixiyey inuu cadaalad sameeyo, inuu cadaalad ku dhaqo kheyrkii ayaan ugu bixiyey cadil. Shaygayna wada deeqa waa cadaalad, ta aynu doonayna waa cadaalad. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiina ayaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu ogolaano in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysaa. Aynu garab isisiino, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. Waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen. Waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayay, mid duceeya, mid wax qora, mid si uu igu heliya aanan ogeyn. Ilaahay baa og, Ilaahay khayraad ku abaalmariyay. Micnaheedu waxa weeye aamusimayno, ka aamusimayno xaqa, ka aamusimayno weligaya, ka aamusimayno xaqii, ka aamusimayno se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno. Bulshada magaalada Burco qaybo ka mid a ayaa ka dareen celiyay sida u arkaan soo dhaweynta Cabdimaalik Muuse Caldoon. waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Caldoon oo maanta si ballaaran oo diiran loogu soo dhaweeyey gobolkiisii Togdheer. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshooyinka gobolka Togdheer sida quruxda badan ee diiran u soo dhaweysay cadaalad doonkoodii Cabdimaalik Sheekh Muuse Caldoon. Waanay mahadsan yihiin sida isaguba la wadaagay bulshadii markaa uu la hadlayey. Uu yidhi bogii hore waa la tirtiray, wixii dhacay waa dhaceen, ayuun baynu leenahay wixii dhacay waa dhaceen, boga cusub baynu bilaabaynaa haddii Ilaahay qadaro, sidaa isaguba sheegay. waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynay walaalkayo suxufi Cabdimaalik Muuse Caldoon. waxaan u leenahay cid kasta oo siidayntiisa ka qayb qaadatay, cid kasta oo soo dhaweysay, waanu mahad celinaa sida uu noogu mahad celiyey. Haddaanu baahnahay bahda warbaahinta, waxaanu leenahay mar kasta waanu garab taagannahay Cabdimaalik Muuse Caldoon. Farxad weyn bay noo tahay inaanu ku soo dhaweyno maanta Cabdimaalik Sheekh Muuse Caldoon samafalaha magaalada Burco. Runtii Cabdimaalik laguma soo dhaweyn reer Burcanimo oo keliyaata, laakiin waxaa soo dhaweeyey kumanaan qof oo dareemadooda iyo xaaladaha kala duwaneed ee nololeed ay ku sugan yihiin uu ehel ahaa. marka waxaan ku leenahay Cabdimaalik, xorriyadaada iyo inaad bulshadaadi u adeegtid Burco wax weyn bay u tahay guud ahaan ummadda Soomaalida. soo dhawow. waxaynu maanta halkan ku soo dhaweynaynaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Caldoon oo ah Nelson Mandela qarnigan 21-aad. runtii reer Burco waad aragtaa maanta si uu soo dhaweynayo maantood, looma kala hadhin. jawi farxad leh buu maanta ku yimid magaaladiisii, uu isagoo maxbuus ahoo gacmaha ka xidhan ka baxay. runtii waxaa la ku soo dhawow
aadi aad baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa Cabdimaalik Mucaal Doon halgamaagi la ciiray Mandeelaha Afrika. Waxaan ku leenahay soo dhawow gobolkaaga Togdheer degmadaadii Burco anaga oo ku jecel oo ku rabna. Farxad weyn bay noo teenan maanta soo dhaweynaa Cabdimaalik aadi aad baan ugu faraxsanahay aad aanu gobolka Togdheer iyo dhalinyaradiisa mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaynaa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta xurriyadiisa helay kuna faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaa Samafale Cabdimaalik Muuse Sheekh Xuldoon hadaan nahay ganacsada gobolka Togdheer soo dhawow walaalna soo dhawow Cabdimaalik. Waxa farxad noo ah inaan soo dhaweynaynaa maanta saxufigii weynaa Samafale Cabdimaalik Muuse Xuldoon waxaanu rajaynaynaa insha Allahu Ta'ala guul ayaanu rajaynaynaa adduunyada aakhiro. intaasi wariyaha Cabdimaalik ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco waxaana la soo mariyey laamiyada halbowlaha oo ah magaalada Burco waxaana halkaasi laga dareemayey sidii bulshada magaalada Burco ay u jeceshahay wariyaha Cabdimaalik Muuse Xuldoon kuwaasi oo kala kulmayey qaabilaada jawi farxadeed oo ku dheehnaa wadajirka ummadeed iyo mid ku dhisan niyasami ay sarreyso cadaaladdu. Waa Cabdirasaq Koronto, shabakada wararka ee Hadhwanaag News Burco.